السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا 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 يال جعل هالك ما تري بسوق فيو وحمانتا لسوق بجبيني يا أولا للودي ولقو عاونا يو سوق كتي يطفيك حلوة لي واهين مقالة هركيسة كايجل دم بس واحد ويا واينين وقبل وقبل بيني يقطو لدوين وضد كل سنة يان عكت خصوب بعدنا واحد لقو عاونا يا سوقي مكا وأنتظر وسام يو هيبك لو يتصلوا فيقول يقولوا كريان العكس هم بقصوا بحساب تتكلم وتد حلوهودي يحلوهودي يكرتيدودي يمسكحودي بس هو دري وتد عاونا يا وأنا لك لهارين عشان واحد هرمود واحد أنتظر يدري لا بشكو ده ميدي دي سوسة بتسيش and هواين كا and كتير دبلي حلو سوسة مايا وتد كاسوسة مايا dadkan xogooda ku tabaracana way siibiyeen marka dad cuntada soo sameeyo siibiye iyo dad soo sameeyo laga soo qaaday isku jiraan ka insha Allah taala wax jiraan la wadaago waraysi kooban aan ka qaado doono ee diranayaasha iyo magaran saayeen ee dadka ay gurmadkan gacanta ku haya ee waqtigooda quraya marka soo dhawaada oo soo shaqeeyay waagaa dadba yar soo dhawaada waxa weeye waxa farxad ah in aan la kulmo maanta ee waqti horayashi iyo helanayashi aan ku hawlanaa in ay gurmadkii suuqa waheyn magaalada Oslo waxa soo xeelinka wajigii cuntada ee simba lagu yibinayay inta kala soo sameeyo dadka soo sameeyaan beday dadka la siiyaan waxa loo xeeriya oo la doonayo in ay dadku ay ka qayb qaataan suuqa ee gurmadka socday halkaas waxa taagan Roodo Maweel Ahmed Roodo soo dhaweynaya Roodo waxa jecelshay inay jiray yar nooga warato hawshan goorba bilowday in hawshan horta de السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونوريسي كل قاضية ويوفيدي وتسعطه هاوش انوحي بلابنتي برحل الله بربي صومتي انواع قيب جيب وطلعي مرحبية وشوص بلعب سيدي بنيدي مكا بيشو كودة دو بلاب مي كودة دي ما انت انا قبل جبنو مكا لاتكا بلية خصوص مية ونطلع هبلها رقب حاسس خصوص مية يعني يضب خصوص مية الحمد لله ما أنت أنا وقتهم بس سبوسة من الدنيا أباجية من الدنيا قرعة من الدنيا العكس صار بحدنا وحن الدنيا أنا نفعل نسوق واهين يومتي مكان بالحالة دي هي العكس اللي هو لوني من حالات كم رأي كم تهاي يا هوس لو يا هوس إذا كم هاي هوسن وانا في الشركة وقال بحال ريا دكتور وعي زين ريا هاي ذيك تكون حلال waxaan ugu talaalan dee sidii aan dhaqaale u heli lahayn aan namtii dee wax ku ool ah oon dee aan ugu diri lahayn wadankii si suuqiga dib loogu dhisto oo bilicdii si loo kobciyo aan noogu weyn waa taas dee hawshii dowladu aan kugu dejinnaa maanta waa gabagabadii ila hadda dhaqaalaha sare ee dadka isticmaala suuqyada iyo cuntada cuntada waxa la sii dhiibay ila kowdi may ilaa waxaan idin dhiibay shan maal lix may raad kudaba maalmo hadda wey waan ka soo dhex saarnay maalmaha sabtiga iyo axadda oo jimca sabtiga axadda inta badan ay hawsha fariinta dadku shaqada fariinta iyo sabtiga iyo axadda iyo jimcaha maanta ugu dambeysa shaqada ah ka maalmaha kale ka doonay لكن لا تقلقوا إن أنا عاونو
waxana wada jeeda waxa weeyaan wadaninimo iyo maaragtay inaan wadankii caawino dadkii maaragtay wax ka gubtay inaan inta taagteeda ah aanu garab istaagno waxaanan dadka ku boorinayaa in dee maasha alla dad badan baan caawiyey norway oo dhan hare magaalada caasimada iyo hareeraheedaba in la sii wado uun dee caawinimadii iyo maaragtay hawshii nagu jiray inla sii wadaan kacan lahay taasa ku boorinayaa dadka adaa wada walaalaa bismillaahi raxmaani raxiim anigu magacaygu waa nuuro faarka waxaan halkan adaaskaa ku salaamayaa nawareysa maanta waxaan u taaganahay suuqaahay iyada oo aan la kaashanay gurmidka xanaano iyo walaalaheeda soomaaliyeed marka iyago oo nala taaulaynayaa horta aad baan ugu mahadnaqayaa qoladaas gurmidka nagu caawisay ena garab istaagtay aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloon uga halkan uga ducaynayaa dadkii dhibaatadu ku dhacday inuu ilaahay kasoo kabo dhibkii ku dhacay alxamdulilah ilaahay baan u mahadnaqayaa ka badbaadiyey dadkii oo dhan waxaan kaloon halkan ka salaamayaa ummadda soomaalilan meel kasta ummadda ay joogaanba waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan garab istaagay oon caawiyey oo habeen iyo maalin aan u taaganahay walaalahaygaa dhibaataysan dhibku soo gaaday ee suuqu ka gubtay ayaan ku taagnay ilaa iyo bishii ramadaan ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay maanta ugu dambaysa waxaan ilaahay ka baryayaa inay lacag fiican uga soo baxdo waxaan ilaahay ka baryayaa inay lacagtaasina gaadho walaalahayga aan tacabkayga aasiimay aad baan adiguna kuu salaamaya walaalo aan kuugu mahadnaqayaa sida fiicanaad noo wareysatay walaalahayagii soomaaliyeed ee nala gurmadayna iyagana waxaan leenahay ilaahay jisaaka laaqeyxaydi ka siiyo waanaan idiin soo mahadnaqayna haddaan ahay reer soomaaliyeed maasha allah aad iyo aad bay umahadsan tahay aad bay muuru umahadsan tahay oo sidaa idiin sheegtay waa diranayaal waa dad diray demiirkoodu diray oo doonaya dadkaa dhibaatada ku dhacday hantidoodu gubatay iyo suuqaa baaba'ay inay wuxuun taraan marka lacag bay bixiyeen xoog bay bixiyeen tacab bay bixiyeen waxaa weya dhimi kara muruqii miyo maskaxdiidi bay maraysaa muruqayagii iyo maskaxdaydii bay maraysaa annaga iyo inamadaas nala shaqaynaya inamadaas waa inamo reer soomaalilana laakiinse gurmidka xanaano ayaa la taafileeyay iyaguna laakiinse waxaa shaqaysanaya dadka shaqaysanaya oo dhan waa dad reer soomaalilana laakiin iyagu wayna caawiyeen oo waxay nagu caawiyeen oo dirasasuunkoodii gurmidkaxanaano madaxoodii inaan isticmaalo marka mar kastaba iyagu waxay naga mudan yihiin mahadnaq laakiinse reer soomaalilan cid u kala hadday ma jirto kulli way u wadaa heegan bay u ahaayeen reer norway weliba gaar ahaan tan maanta reer norway ay samaysayna cid samaysay ma jirto waayo reer norway suuqii bay u istaageen cuntay u iibiyeen way u halgameen dareenka ma qabno dadka iyagii dhibaatadii soo gaaa maalintii uu suuqa uu gubtay naxdintii aan qaaday maalinta badaan ay soo gelaysan ahayd sidii maalintii ilaa maanta waan taaganahay marka alxamdulilah ilaahay baa mahadle maanta naga soo dhameeyey haddaan nahay reer soomaalilan maanta hawshii naga soo dhamaatay laakiinse weli lacag guritaankii meelo qaarkood oo muhiima bay noogu harsan tahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noo soo dhamaato insha allah tacala aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo walaalaha kale cabdixiin ilkacase muuqaalka dunyana aad umahadsan yahay waa cabdishukur maxamed muuse si heer saraadiin salaamaya aniyo kula rabbi asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh.